السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أصحاب تشرفت له وكو حران Greenways Online Academy Welcome back again آدي آدي فرحادي وطهي إنن إذن لو داغو مقال حي سبضن حداو ما أنت مقال كاني وحان ربا إنن إذن لو داغو شاك عجيب شاك دا صو دحمر صو ويليا بيس وحان رجينا شاك دا إنن كبران دانو ري آدي آدو تربضن ومارتي فوكابولاري يمعنو ينكو دا sidoo kalena erayada maartay moralkeeda waxay ay maartay ay ku saabsan tahay sheekada moralkeeda insha Allah hay'adana maartay waan fahmi doonaa waxaana laga yaabaa in nolosheena ay siyaabooyin badan ay u saameeyeenso hadaba insha Allah sheekada hadaba haday tahay markaad ku wadaan soo boqono insha Allah hay'adana kanaalka inaad rukumato oo subscribe aad raado si aad u noqoto saaxiibkeena koobaad oo helo muqaal walba aan soo gelino kanaalkeena welcome okay hadaba sheekadan ciwaankeeda waxa la yiraahdaa control your temper into bracket anger control hakame your temper aradada into bracket anger so temper iyo anger waa laba erayo isku macna ah okay ya anger and marti waxa kale oo aad qofku u adeegsan kara temper iyo dhig kara okay temper ama anger labadaba waa laba eray oo marti loo la jeedo caro okay arada qofku marti uu carodo okay ya marka maybe ma qofku ka xanaajiyo marka ya that's it good okay good hadaba sheekada waxa leedahay there once was a little boy waxa jirjiray wiil yar ayaa jirjiray who had a very bad temper wiilkaas oo aad u carab badnaa yani aradiisa xad dhaaf ayaa ahayd his father decided abihiisu waxa uu go'aansaday to hand him a bag waxa uu go'aansaday in uu u dhiibo borso in u dhiibo of nails borso soo musbarra ay ka buuxaan and said waxa uu ku yiri that every time the boy lost his temper waxa uu ku yiri mar walbo yaani wiilku uu yaani aradiisa ay maartay uu xakameen waayo lost his temper mar walbo wiilka aradiisa uu xakameen waayo he had to hammer a nail into the fence wa in uu maartay musbar oo ku garaaca gidaarka inuu musbar ku garaaca ana gidaar markaas u dhawa okay gidaarkaas ayuu geeyay ama darbi okay ya mar walba wiilka carado oo yaani caradiisa uu xakameen waayo waa in uu musbar qaato oo darbi ku garaaco good on the first day maalintii ugu horeysay the boy hammered 37 nails into that fence maalintii ugu horeysay wiilki waxa uu ku garaacay darbiga 37 musbar ayuu ku garaacay taasoo ay ka dhigan tahay in 37 jeer uu aad u carooday caro xadaaf ah aradiisana uu xakameen waayay okay the boy gradually began to control his temper over the next few weeks wiilki waxa uu bilaabay tartiib gradually wa tartiib wiilka waxa uu bilaabay tartiib in uu u xakameeyo caradiisa over the next few weeks isbuucyadii soo socdeen okay yaani maalintii kowaad markay 37 jeer uu carooday oo darbiga musbarada uu ku garaacay 37 noqotay kadib isbuucyada kadib oo soo socdeen waxa uu bilaabay in caradiisa uu xakameeyo maalinba maalinta ka sii dambeysa and the number of nails iyo musbaradii uu maartay loo dhiibay he was hammering musbarada soo uu ku garaacay into the fence darbiga uu ku garaacay slowly decreased wa ay yaraadeen so hadaba markii uu bilaabay in caradiisa uu xakameeyo tartiib oo yaani caradiisa uu yaani intu caroon jir ay si yaraanayso hadaba musbarada darbiga ku garaacayeen wa ay si yaraanayeen good he discovered waxa uu ogaaday ama waxa uu xaqiijistay discovered waxa jira in qofku wax xaqiijisto oo cilmi baaris inuu sameeyo he discovered waxa uu ogaaday ama waxa uu xaqiijistay it was easier estas markaad ay ida salsoota zad ahna lagu dhaqa easier it was easier in a fudud to control his temper than to hammer those nails into the fence waxa uu xaqiijistay ama waxa uu ogaaday in ay fududahay in aradiisa uu xakameeyo markii loo barbar dhigo in musbaro uu ku garaaco darbiga
hadaba markuu wiilku wuxuu ogaaday shaqadii loo dhiibay oo maarata lagu canqaabay oo haddaa caroto derbiga ayaa musbar aad ku garaacaysaa. Soo wuxuu u baray in naftiisa uu cadaadiyo, naftiisa uu xakameeyo si shaqadaas kale loo dhiibay oo derbiga musbarada ugu garaacayay uu uga badbaado. Okay, good. Finally, ugu dambeyntii, the day came, maalin ayaa timid, when the boy didn't lose, didn't. Erigaana waxaa laga soo gaabiyay did not, so contraction waa eray la gaabiyay waa. So markaa ku dhawaaqay waxa uu dhawaaqay didn't. Okay, finally, ugu dambeyntii, the day came, maalin ayaa timid, when the boy didn't lose his temper at all. Maalin ayaa timid, maalintaasoo wiilku uusan waxba uusan caroonba. Caradiisa waaba xakameeyeyba gabi ahaanba. Maalin ayaa timid wiilkii maalintaasoo wiilka innaba uusan caroon. He told his father, waxa uu ku yiri aabihiis the news, khabar ayuu u keenay. And the father suggested, aabihina waxa uu soo jeediyey, suggested waa soo jeedin, aabihina waxa uu soo jeediyey suggested that the boy should, eltaasi silent waa markaa ku dhawaaqas waxa uu dhawaaqsa should, and the boy should now pull out, aabihina waxa uu soo jeediyey in wiilka uu soo bixiyo, a nail musbar in uu soo bixiyo, every day maalin walba he kept his temper under control, in maalin walba uu musbar ka soo bixiyey gidaarkii ama derbigii, maalin walba uu yani caradiisa uu xakameeyo. Okay, yani marka wiilka marka ugu horeysa aabihii shaqada uu dhiibay ayaa waxay ahayd in haddii uu carodo uu musbar derbiga uu ku garaaco. Haddana markii uu wiilkii caradiisa uu xakameeyey uu caradiisa ka imaaday uu noqdo qof caradiisa xakameyn kara, aabihii haddana waxa uu u soo jeediyey arrin kale oo ah haddaba maalin alla keena caradada aad xakameyso musbar waa inaad kasoo siibtaa derbiga. Cajiib. The days passed, maalmihii ayaa maartay isgurayeen, and the young boy was finally able, haddaba wiilkii yaraa ugu dambeyntii waxa uu awooday to tell his father, in aabihiis uu u sheego that all the nails were gone, in musbaaradii dhammaan uu derbiga ku garaacay in uu kasoo siibay, kulli dhammaan musbaaradii derbiga uu kasoo siibay. The father took his son by the hand, aabihii wiilkii ayuu gacantiisa u qabtay, and led him to the fence, aabihii ayaa wiilkiisa gacanta qabtay, waxa uuna u kaxeeyey xagga derbiga ayuu u kaxeeyey. Yaa la kaxeynayaa? Inankii yaraa ayaa la kaxeynayaa, oo waxaa loo kaxeynayaa derbigii oo shaqada ay ka socotay, marna musbaarar uu ku garaacayay, marna musbaar uu kasoo siibayay. Haddaba aabihii ayaa waxa uu leeyahay, you have done well, my son, wiilkaygiiyo si wacan ayaa samaysay, oo shaqo wacan ayaa samaysay, oo anigana waad iwaafaqdayo wixii aan kuu diray, waa aad ka soo baxday imtixaankina, waa aad ku guulaysatay. But look at the holes, laakiinse waxa aad fiirisaa, bal hogaga fiiri, in the fence, hogaga ku samaysmay derbiga, bal ila fiiri. The fence will never be the same, derbigii marnaba ma noqonayo sidiisi hore uu ahaa. Haddii intaad musbaarkii aad derbiga aad ku durtay haddaba aad ka bixisay, laakiin derbigii sidiisi hore kuma soo noqonayo, oo wax ayaa gaaray. When you say things in anger, haddaba marka aad tirahdo wax aad tirahdo adiga oo caraysan, they leave a scar just like this one. Haddaba marka aad carooto ama marka aad caraysan tahay, haddaa aad wax aad tirahdo oo qowl uu kaa dhaco, qowlkaasi hee waxa uu reebaa, boog ayuu reebaa, sida musbaarkaasi oo derbiga lagu garaacay uu calaamad ugu reebay, derbiga calaamad ugu reebay. Okay, good. You can put a knife, haddaba wuxuu usoo qaatay tusaale ayuu usoo qaatay in you can put a knife, waxa uu ku yiri midi waa aad ku mudi kartaa ammaan, nin waa ku mudi kartaa, and draw it out, haddana waa aad kasoo siibi kartaa mindida, intaa qofka aad ugu durto waa kasoo bixin kartaa. It won't matter how many times you say I'm sorry, haddaba waxba yani waxba ma sameynayso ama waxba ma soo kordhinayso inta jeer oo aad tirahdo I'm sorry. Intaad nin aad muddo aad ku muddo haddana aad kasoo bixiso waxba ma soo kordhinayso inta jeer aad tirahdo I'm sorry waa ka xumahay. The wound is still there, haddaba dhaawici meeshi weli waa ku yaal, weli wuu ku yaalaa. Okay, good. Moral of the story, haddaba sheekadani waxa aan ka baranayna ayaa waxa ay tahay moral, waxaa la yiraahdaa waxa ay sheekadu ku saabsan tahay oo laga baranayo. Okay, good. Control your anger, xakame caradaada, and don't say things to people,
waxbana ha ku oranin dadka, waxba ha ku oranin in the heat of the moment, waqtiga aad kulushahay oo aad carooto, wax hadal yuusan kaa dhicin oo qowlkaaga xakame, that you may later regret. Si haddii qowl xun uu kaaga dhaco inta aad ka shallayn lahayd, inta aad calaysan tahay, intaad qof wax xun aad ku tiraahdo, hadhowdan aad dhihi lahayd inuu eragaasi maxaan u dhahay, waan qaldanaa. Inta aad dhihi lahayd haddaba xakamee waxa afkaaga ka soo baxayo. Some things in life, waxyaabo qaar oo nolosha ku saabsan, you are unable to take back, dib uma soo celin kartid. Waxyaabo nolosha ku saabsan, waxyaabooyinka qaar oo nolosha ku saabsan, waxaad dib aad u soo celin karto ma aha, hadday markuu dhaafeen waa ay ku dhaafeen. Hadda marka sheekadaasi waxa sheeko aad iyo aad cajiib u ah, waxaana rajaynayaa in erayooyin tiro badan aan ka fahnay sheekadaasi. Waa sheeko maarata qisa cajiib ah oo wiil iyo aabihiis dhexmartay. Sheekadaasi oo ah in qofku uu had iyo jeer u xakameeyo caradiisa, yacni si walba qofku uu carado in yani caradiisa qofku uu xakameyn karo. Haddaba marka aabahani wiilkani waxa uu barayay edab fiican ayuu barayay oo wiilkiisa uu uga goyn karo yacni carada tirada badan. Soo had iyo jeer marka waxa ah fiican haddii annaga nafsiyan ama caruurteennu ay aad iyo u caro badan yihiin in aanan ka niyad jabin, laakiin bal aan si kale oo cilmiyan aan ula dhaqanno, si aan maskaxdooda aan mar had iyo jeerba aan ula tacaalno oo aan maaragtay u tababarno si ay caradaasi tirada badan ay maaragtay ay iskaga yareyn lahaayeen ama ay u xakameyn lahaayeen. Marka waxaan rajaynayaa sheekadani in aan ku baranay waxyaaba tiro badan. Waxaa ka mid a inaan vocabulary ku badan maaratay vocabulary ka baranay, sida sheekada iskugu xirmayso oo jumlooyinkan dhaadheerka iskugu xirmayaan. Sidoo kale waxaan sheekadani ku baranaynay reading skills, sida wax loo akhriyo. Haddaba marka insha allah shaqada aan idin diray ayaa waxay tahay in qof walba uu isku dayo sheekadani in uu soo akhriyo. Okay, sheekadani iyadoo qoraal ahaan ah insha allah waxaan idin soo dhigi doonaa description-ka, idin soo dhigi doonaa, sidoo kale commenti-ga ugu horeeya ayaan pin ku qaban doonaa oo waad arki doontaa commenti ugu horeeya. So insha allah qof walba ha isku dayo in sheekadani inta daqiiqad sheekadani ku qaadan karto uu qof walba uu ku dhamayn karo. So reading-kaas qofku wuxuu ka caawinayaa in carabkiisa fasiix u noqdo, sidoo kale isku xirka erayadani iyo maskaxdi fahankeeda ayaa intaba kulli dhammaan maaratay aad iyo aad u wanaagsanaan doonaan. So insha allah waxaan rajaynayaa haddaa sheekadan aad ka heshay in muuqaalkani aad ku deeqi doonto, like inaad tiraahdo, asxaabtiinna aad la wadaagtaan. Maanta iyo maalinta xigta intaan ka kulmi doonno, khayr tiro badan ayaadin ku ogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.